أنا عن كل هذا لا يا كدوجن إسكول بلسية معناه أنا كدوجن مركب كده هاي اللغة إيجا جوان لقت إسكول بلسية كدوجن تهاي ما والله مبحناي كتربيلك أكور مريان بدها كشوبان لابد كل واتي أفرت على المدوية نين لابد كل واتني لابد أن دوجي أو قد أنجلي على الحموة ما أنتنا دعان كيس إلا فيس عن دبر هذه حال الصوم مري وقت إسكوسية ده وحافظها ده حديث سدد كل جوا عاصم مخدوش يد لابد قورة marka tan hadii la faago wax macna ma lahan dhulkaasna waa dhul qurux badan xeeb saaran runtii dowladaha caalamka iyo yaani dalxiisayaasha adduunka ba laga yaabaa inay noo soo dalxiistaan meeshaasna laga dhiso hoteelo waaweyn oo aad u qurux badan badda ku sii jeeda dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay faageysa qabuuraha school bruce ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay in dhulkaasi uu yahay dhul dan gudis isla markaana ay dowladda baahi weyn u qabto taasi beddelkeedana loo baahan yahay in qabuuraha halkaas ku aasan dhamaantood laga faago lana bixiyo toban beri ayay qabatay dawladda in ehelada madaxweynta halkaas ku aasan ay la baxaan wixii ka dambeeyayna dhulkaasi loo bedeli doono dhul loo dhiso ciidamada badda ee Soomaaliya halkaas oo tababar xoogan ay ku qaadan doonaan waa sida ay sheegtay dawladda hadalheyn badan ayaa ka dhalatay go'aanka dawladda ka soo baxay oo ah shacabka Muqdisho mid aysan aad u filin haddaba dadka Muqdisho sidee u arkaan dawladda go'aanka ka soo baxay ah in haatan ay rabto in ay faagto qabuuraha ku yaalla school bruce ee magaalada Muqdisho waa kuwan dadka Muqdisho oo aan kula kulannay bartamaha caasimadda aniga aan kula hadlayay ayaa ku duugan school bulsiya macnaha anaa ku duugan markaa ku dhahay luga iga go'an lugta school bulsiya ku duugan tahay walaalkii yar Ramadaan Muulid la Allah uu xariisto nin jaamac ah oo waxbarasho dhameeyay oo shaqo noo bilaabay oo ku tiri tacab beelnay ciidamada dawladda naga dilay alxamdulillah asna meeshu ku duugan yahay muddo hal sano bar wax ay waxaanu badan walaalka oo hal sano bar aad god aagilisay oo ka sabartay oo Ilaahay isiga deesu ku bi dilay in maanta lagu dhaha walaalka godka la soo bax aniga saaki aan tagay ganjeelka askara joogtay waxay dhahayaan gobolka waraaqad loo doona war waraaqada gobolka loo doona maxay tahay macnaha waraaqada gobolka loo doona ilaa hadda waraaqada waxay tahay waa faahmo waraaqad lacag miya waraaqad fasax miya markoo ayaan darweyn u arkaa horta maxaa ciidan la dejiyaa qofka meedka xurmo leeyahay bilaadanka sidii sab Ilaahay waa karaamay haduu dhintii haduu nool yahay xurmo leeyahay dadkaas ahlu qabuurka ah muddo konton sano afartan sano lixdan sano meeshaas ku jiraan allah uu naxariisto maxamed siyaad bara ogaay haddii dowladdii kacaankii oo awood oo laheed oo ciidan oo leed wax walba oo laheed haddii dhulkaas dhul bad laga rabo ciidan laga rabo siyaad bar maalintaas uu dhisan lahaay ma fahantay xoriyooyin badan magaalada banaankeedu xoriyo ka dhisay magaalada ciidanna magaalada laguma dhex dhisay ciidan magaalada banaankeeda xoriyo loogu sameeyaa dowladdu maxay ujeeday kale walaa ma ku dambaabi karo waxay kaleeda laakiin sida hadda ayaga arkay boora ku dhignaay oo wasaaradda gaashaaniga ah ku qornay oo la leeyahay dhulka waa u baahanahay ciidamada badda ayaa degay xirooyin loogu furaa baahiya soo gashay baahida dadka ahlu qabuurka soo gashay ay ilaa hadda aan fahmi lahaa ma walaa ma bixinay ka tarbiilka akor mariyaan badda ku shubaan labad kun labaatan afar taa lamadooya nin labad kun labaatan iyo labadii aan duugay oo god aan geliyay على الحموة ما أنتنا دعان كيس إلا فيس عن دبر هذه ماشى أو صبري جمع هذه هذا جرو قل ولاك وآخر جري مركز دم دربيا لورك سدي جنجالا لو سمي حد أريك تنزح تاوى نلدي ذا مركة ماشى أنك أوجا هاي بدنا لا لو سيرو معنا جمع هذه عن معنا ورد جو وأني سنة مسات كده حيس خبرها إن الله بحياه ما دام دولد أي كرة واقضي كم قنع السنين أرن كاس سببته خبرها إن هراء لوجلي هذا دول لوجه هيل المهيو دول كان بيع لور هذه على قد دايو hanti muqurta waayo dhulkan qabuurahan hadda dimaanta la bixiyo birito xagee la geeyaa meeshii la geeyeen hal la bixiyo maal leeyahay hal la joojiyaan leh lahaa aniga garad ahaantii dowladda negative taa yaal raadin bis wala gidaalasho dowladdu waxa dhaadeen qofkii aan awoodin waa kala shaqeynna ina u bixino oo meel kale u geeyno ma fahantay dowladdu weyn ku shaqeynaysa ciidamada badda Soomaaliya u baahan oo meeshi waa meel bad way difaac badad way meeshi in badda laga difaaca la rabo hadda waxaa degayeen safaarad meesha Mareykanka degayeen badda iyo guriyo ka soo galay badda Soomaan difaaca waxaa laga dhigaa xirir cilmi badda laga dhigaa dekedda ugu hadii la rabo dekedda la weynina oo dekedda la soo gelinaa hadii eelbar hadii la bay eelbar kale weynina dawladda macna waxyaabaha ay qabatay oo ka badan ma fahanti baahida ay u qabtan dhulkaasna kala dawladda baahi yar ma ahan ma fahanti hadii maanta dad nool ay ku intifaacayaan dadka dhintana dawladda hadii ay garab siinayso u qaadayso meel kale u geynayso u diyaar u la tahay garabna siiso ana dawladda inaa kuma eedeynayo waana ku taageersanaa lama muhimo dad dhintayaaba dawladda dad dhinta dad nool oo adeegusa horta mucaaradkeedan waa badiyaa dawladda ma fahanta wax kasta oo macnaheedu shaqo kasta dawladda qabanaysana dad ay taagan macnaheedu hor taagan ma fahanta hadda wax kasta dawladda ay qabanayso dad waxay arkaan in la xuntahay
لكن أنا تاسني ودولد يقولون ما قص يقولون ما قحمه وايد ضد كنا ولا يوحلا ضد أنت ما دولد قرب يسيونس قف كأنا أودن قرب يسيونس دولد بحال هذا قف كأنا أودن وح تلاقي بلس قاعد قف كأنا أودن وح الله ديارة أنا قرب سنة ده قاعد أنا وياك كتير ده واحد قبعة طارين تاندر ضرب يكون ساعتا لكن سواح بلا نلا قفير صدق ده الشعب أكون هو ويران تدوات السنة ماشة ده بالقوة أسهل أو ماشي ده كي نخلدن بيت كم قف دلا ده كالقوة أسهل وماشة كانوا وحالي لها هلا قف وما هي دولة دارين تسارين كده وين الله تماله وحال الصوم مري وقتي إزجوسية ده وحافظة هذا حديث ده كالقوة أسهل مخدوش يدلا وذا قورة مركز تنا هدي لفة واح معنا ملهان دول كاسنا دول قروح بدن حب صارن رنتي دولة ده عالم كأي يعني دلحيزيا شيء دون كابل لقيا بعدين نوصل دلحيز تجان هدي ماشى سلفا لقى سعر ده كريم الله ونعريسته خفك مركو نولا يا مركو انت بحرمته عليها لكن دول كاس مدام دول مهم قوي هاي قبل اوصل اهين دول وقفها ولبحي اوصل اهين يعني ان لقى سعر ومال كلاته وانا اكسن لوري هذه اللي وقعها ماشى سنة لقى دي سوتيل ووين وقعد وقرح بدن بدا كسي جيدا سيد ابنها عالم كدن انه وصف اكتان ماشى انا اسم محمد صومري شبيلة تي في برتماع عاصمة abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada